kulahan ayaa ka kooban 6 ruux oo shacab ah iyo 5 sarkaal oo militariga ka tirsan waxaana marka hore hoganka u qaban doona sarreeyay guud Cabdul Fattah Cabdiraxmaan Burhaan hogamiyaha Suudaan ayaa xukunka kala wareegay kadib markii xilka xoog looga tuuray madaxweyne Umar Xasan al-Bashir kulahan ayaa la dhaarin doonaa subax 4da isla 4da gali ka dambana ayaa la filayaa in la dhaariyo ra'iisul wasaare talaabadan u dambeysay waxaa ku dhawaaq afayeenka golaha militariga ee kumeelgaarka gudigan kumeelgaarka ayaa talada kala wareegay al-Bashir bishii abriil intaasii dabadeedna Suudaan waxaa ka dhacay mudaharaadyo dimuqraadiyad lagu dalban iyo hawlgal aamaan gudiga militariga ee Suudaan iyo isbahaysi mucaaradka ee shacabka ayaa maalmo ka hor saxiixay heshiis awood qaybsi ah heshiiska waxaa ka mid ahaa in la sameeyo gole madax bannaan isla markaasna uu wareegto noqdo hoggaanka golahaas muddada 3 sano ah ee uu shaqayn doono waxaa loo qaabeeyay inuu wadada u xaaro doorasho xukuumad rayid ah General Maxamed Hamdan Dagoolo oo loo arko ninka ugu awoodda badan Suudaan ayaa ku dhawaaqay inuu hoggaamin doono shuruudaha heshiiska ku jira Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV magaalada Hargeysa.